السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داودياشينا شرفت له اكو حران جنال كينا قصة داني ما اهن قصة اسك خيالي اه بل وقصة دعدي او كسابسا ننجبي اهان بان حريس تلقى السيبي او قلبي جيسو او نقضي سيدا لقحان تا او كالي وقصة هويو ايو آبا والبا او مقلا قلبي كاقل جليسا waa qiso aad uga yaab badan qisooyinka khiyaaliga ah. Waa qiso ku saabsan nin caruurta ay dhashay walaashiisa iyaga oo nool nool qabri ku aasay muddo 15 maalmood ah. Waxay sheekadu ka bilaabanaysaa haweeney zawjkeedu uu ka geeriyooday iyada oo leh uur bilow ah. Waxayna sidoo kale zawjkeeda u haysay gabar yar oo 4 sano jir ah. Markii umusheeda ama dhalideedu ay soo dhawaatay, ayay waxay haweenaydaani dareentay in malakul mawtku uu nafteeda uga qaadi doono Alle subhanahu wa ta'ala idankiisa, oo aysan sii noolaan doonin dhalideeda kadib. Markaas bay waxay walaalkeeda ka codsatay in uu u xanaaneeyo oo uu u koriyo gabadheeda iyo ilmaheeda yar ee ay dhali doonto kadib marka ay iyadu geeriyooto. Waxayna u muuqatay in ay dareensanayd ama ay dareemaysay xaaladdeeda hubanti la'aanta ah. Markii ay dhalaysayna, iyada oo ku jirta qolka camaliyaadka ama saallada ayuu Alle oofsaday subxaanahu wa tacaala. Waxaana nafta ka qaaday malakul mawtka calayhi salaam. Kadibna dhakhtarkii ayaa soo baxay isaga oo dhulka eegaya. Wuxuuna soo aaday haweenaydan walaalkeeda oo bannaanka ku sugnaa. Wuxuuna ku yiri, Albaqaa'u lillaah, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waa aynu sameynay wax walba oo aan kari karnay. Balse, Alle subhanahu wa ta'ala ayaa amar kale doonay, Alle amarkiisuna waa mid fulaya oo aanan sinnaban lugu hor istaagi karin. Kadibna walaalkeeda ayaa walaashiisa qaatay oo soo aasay. Wuxuuna ku laabtay gurigiisa, isaga oo wada gabadhii hore ee walaashiisu ay dhashay iyo ilmihii yaraa oo ay ka umushay ama ay ka umul raacday. Kadibna xaaskiisa ayaa ku tiri, maxaad inoogu keentay caruurtaan? Wuxuu ku yiri, shalay ayay walaashayda dhimatay, waxayna ugula dardaarantay in aan ilaaliyo caruurteeda. Markaas bay xaaskiisa ku tiri, ama aniga ama iyaga mid unbaa gurigan ku haraya. Kadibna zawjkii ayaa wuxuu ku dhaqaaqay fikrad aad u xun oo shaydaannimo ah, si uu uga takhalluso caruurta ay dhashay walaashiisa. Habeennimo ayuu wuxuu caruurtii u qaaday qabriga hooyadooda. Kadibna qabrigii intuu soo faagay ayuu wuxuu dhex dhigay ilmihii yaraa. Kadibna markii uu isku dayay in uu dhex dhigo gabadhii Roneed ee 4 sano jirka ahayd, ayay gabadhu aad u ooyday. Markaas buu wuxuu siiyey alaab yar oo ay ku cayaarto. Wuxuuna ku yiri, haddii uu walaalka ooyo la cayaar oo cayaarsii, aniguna waan idiin soo laaban doonaa, maalin walbana cunto ayaan idiin keeni doonaa. Kadibna qabrigii intuu ku aasay ayuu isaga tagay. Markii la gaaray maalinka xiga subaxdiisa, oo waardiyihii qubuurta ilaalinayayna uu qabrigan agtiisa marayay, ayuu wuxuu cod ka maqlay qabrigan gudihiisa. Kadibna waardiyihii ayaa aad u argagaxay oo aad u cabsaday. Markaas buu si degdeg ah dib isaga laabtay. Kadibna wuxuu soo laabtay maalinkii xigay. Markaas buu wuxuu maqlay isla codkii oo kale. Kadibna isla markiiba dib ayuu u soo laabtay isaga oo aad u argagaxsan. Kadibna wuxuu sii waday in uu aad uga fekero maxaa ka dhexdhacaya qabrigan gudihiisa iyo muxuu codkan uga soo baxayaa. Wuxuuna aaminay in codkani uu yahay mid ka soo baxaya xayaatul barzakha ama nolosha qabriga, iyo in ay macquul tahay in uu yahay codka cadaabka qabriga.
كدبنا ننكي وارديها أها قبرغاس أكتي سما أوسن سو مارين مدوشن إيطبان مالمود أه كدبنا مركلا إنتو هالكي أسو لابتي أيو وحو مقلي إسلا عدكي أو أولجيرو الموير عدكي سا مركاس بو ننكي وارديها أها آد أيابي وحونا إيسوغو سو ييري كوح داد أه وحونا أسو بندقاي أرن كان وحونا أغشيكي يعد كان قصدي سا كدبنا دادكي أيا وحي أسو راعين قبرغا حقي سا وحينا مقلين عرور تعودت كودا مركاس باي وحي ديب أسو فاقين قبرغا كدبنا وحي هالكاس كلا كلمين داعدو كاوادا أوهي سي لمان تودا أو لمان دادكي هالكاس كسوغنا قلوب تودو أي لقل جيشين قواد ياريد إيو إلميه يارا إي أموشا أها وحي أها يين كوو نول نول أو كسوغنا أما أكفر يي جناسة دهو يدو دا كدبنا وحي دادكي كود لقاقين إن أي بوليس كا أغيسيان إيو إن أي قواد ياريد كا وارستان أما ويديان وحي لعي وحينا أغشي كيسي وحي أبتغودو أو كسمييي مركاس باي وحي ويديين وحي قبرغا قديه سكاد لعيي مدادشان إيو طبان كمال مود أه أو أي هالكاس كجيرين إيو سيدي أي مدو انتاس لأيق أو قدحنو لعيين قبرغا قديه سا إيوغا أو آنان هيلين وحعنو إيو عبتان أه كدمنا وحي قبادان يار أشيك تي قصو آد أولا يابادان وحي تيري marka uu walaalkayga ooyo waxbaan u luxluxayay oo waan la ciyaarayay kadibna hooyo ayaa hurdada ka soo toosaysay oo nuujinaysay kadibna hurdada ayay ku laabanaysay markii anigu aan gaajo dareemana waxa ii imaanayay qof aad u qurux badan oo aanan garanaynin waxayna u sheegtay in ninkaasi uu cunto u keeni jiray kadibna uu cunsiin jiray kadibna uu ka tagi jiray daawadiyasheena sharafta leh shaki kuma jiro in innagu aanan hubin ereyadan sax ahaanshahooda balse waxaan u soo qaadanay cibro iyo in aan ku waana qaadanno markii wax laga weydiiyay meedka xaaladiisana waxay sheegeen mucjiso la yaab leh waxay dhahayn meedkeedu wuxuu ahaa mid diiran sida iyada oo nool oo kale ummana ekeen in 15 maalmood ay ka soo wareegtay aasideeda subhanallah waxayna booliisku gacanta ku dhigeen mujrimkan naxariista daran oo ku eedaysan in uu nolol ku aasay caruurta ay dhashay walaashiisa qisadaana waxaa soo naqliyay mid ka mid ah telefishinada caalamka fa subhanallahi rabbil caalamiin نسأل الله عز وجل أن يحفظنا ويحفظ لنا أزواجنا وأولادنا وأن يبارك لنا فيهم وفيهن وأن يرزقنا الرحمة بعباده وبأبنائنا وأن يجعلنا محسنين إليهن وأن يجعلهم بارين بنا وأن يحفظنا أجمعين ويجمعنا على توحيده وسنة نبيه وأن يرزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة برحمته هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديشنا شرفت له وحنفلي قصدان إن أتكو ذفائدي ستين fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad u sii share gareysaan asxaabtiina channel kana subscribe saaro hadii aad inagu cusub tahay